رحمه الله تعالى وبركاته كلنا تي وعن او ناقصين دي لهانتي بعد داوود يا الملك سو نغ داوانيسان ان كسو دواد برنامج كيني مسكحمال او على بعد كلا سوتان تي في بي سي 24 تي في ان وي جي بهال مره اما اسبوعي بهال مره تدوبات كان كلي وكدو وين دونا برنامج برنامج دي هوري اد غبرتين سؤالها اما دينيه اما قونته كلا ان بل waxa uu kaga duwan yahay horta markii hore garabkayga waxa taagan ان wiil dhalinyara ان كسو دو تي في بي سي 24 تي في بل magacaagu saxan een magacaygu waxa weeye Mustafa Umar Abdirahmaan wad maasinta waan dhawayn een Mustafa ku soo dhawow barnaamij aanu uga magacdarnay maskaxmaal oo inta badan dadka su'aalo ku weydiino hadii diini noqoto een iyo hadii maadi noqoto ba een laakiin isbuucaan uu ka duwan yahay barnaamijka barnaamijyadii hore een horta waxaan ku weydiinayaa intaan ku weydiin ba een waxaan gacanta ugu jiraa watay tayga san duuleyna aniga aad ii xidho أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أي واحد صوتي كتكتكوتي. والله. وقت قاعد استنى بوكو بي. إيه. waataa daawada aan ku sii soconno barnaamijkeena maskaxmaal oo waliba isbuucaan uu ka duwan yahay isbuucii hore hadii aad su'aalo isweydiin jirnay aan doorkan si kadi saaba dadkii wax loo weydiinaya horta markii hore aan ku soo dhawow TV ga BC 24 TV magacaagu staan waan ku dhawahay magacaygu waa Khalid Baashow Ahmed aad badan mahadsantiin aan Khalid Baashow kulli wax iga soo weysaa maanta inaan ma su'aal diiniya ku weydiiyo ama maadiya ku weydiiyo laakiin intaaba yaa maanta iga yahay dad dunida maadiga aad isku xidho waliba sida loogu talagalay aad ugu xidho aad ka soo qaado adigoo aroos tagayo kale in la yiri mooyaane ma xidhaan uu yahay bar isku day ma isugu ha hagaana aad bigaaga dheeraato ilaa hagaas maraysa oo soo qabanaya oka imka la keentay سؤال شيء أنا كنت رجع تاني أقول دين كار هرتا بلا بتيجي اسمه كاس اسمه هرتا هرتا بتيجي اسمه تي كاس اسمه هرتا بتيجي اسمه يا أنا عارف بتيجي أبا أروس تيجي كسوقات أما حفلة كانت تكون حلوة هاي بلا سوتي بسم الله هاي كل اللي
مهم ما يتحساس معها ويتبضح بضح الدنيا تاني هوست اني هوست مرتو وصل الله سانو كهرو وارك تيجا سانو الله يلا هذا تانكي سوى نبى صار سوما كل نبى صار على تانكي gabadhi isku dayo markaad kari weydo ay in ma kiri kale arda buushiga tagan way jiraa buu oo iska ka dhaw yaa ku xiray malta iyadu dunba noqon doonta kala la silaa akhirka wal xiray imka bar waniga imka aniguna ku sii tusay waxe si baray imka ma ya tagu hayo halbadeen bar iskir diday aad ma darka saynan kala isku diday en salaam aleekum ku soo dhaw tv ga bc 24 tv iyo barnaamijka maskax maalada kan su'aal ku weydiino horta bal magacaaga isdacan ismaaciil yusuf en ismaaciil yusuf ساكن السؤال كويس جدا دورنا أي واحد كاستين نقطة صوت يا رمتي. هاي. إن أنت بلبسي خمسة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كان تي ذا واحد كسر صاري يا. تي جالس كان كسر صاري. حفلت با لقاعي يا ريا ماروس. سول بالحرة تي. تي جيب لقوك هناي. قف كو حرة دويدي بالحرة. waxaa waxa sabab ka hadlay ah ay isna qayb waxa xirtaaki ugu dambeeyay xirtaaki ugu dambeeyay hadii imi ka aroos baa tagay sanno caasab ku tagay keen mode halka ii kaad ma hubo laakiin dembarka tobleed ka arkaa wixii ka khaldan ma kaaga jisnay dadu aad iskeeg bal ek sabeg sabeg hadii sugu ay tii ado qorta adiga gelinida ku sii xidho marka ma ku ana gelin sida wad way geli ay ma dhayna xoga abu yiriye ma sha Allah sayra ci sanyar stel kaaga marka bal imika horta walaahi ma xumido wad leera keentay ma xumido wad la keentay ku soo dhaw barnaamijka maskax maal ee magacaaga saxan oo ku dhaw magacaaga Cabdi Axiis Maxamuud ee Cabdi Cabdi Axiis Maxamuud ee Cabdi Axiis saaka soo dhaw ku wadiinayna walaw aad wiil dhalinyaro tahay ee halka jeebadeeda waxaan ka soo saarayaa imika ee horta bal bisiga qabso bismillaah way waatay weeyaan aan kaba soo qaad aroos baa tagay saarnaa xaflad inay xilata la doonaya bal isku day siyaasadda aad u xiran lahayd adigu tayada waxa loo xidhaa siyaabo aad u kala badan waxyaabo badan ma tayaga loo xidhaa qaar xagga dadku u xidhaan qaarna waxa ku xidhaa gacanta ma qaadu ka taqaanu bre kii futbol aad ku qaadayaanu kan gacanta loo xulay waa qaab cusub malah ha si fiican bixida xagga youtube ka dadka badan ka daawadaan ayay adigiro adigiro aad ka gacanta sabto dhawe igala qorta ku eeg. Waa qorta. Igala qorta ku eeg. Stone qorta.